حل واحد جرتي بدوين تهندية الذي جري المحيط مقدشة بدوين تي مقدشة مقالة مقدشة واحد هيد مقالة أقو عامران أقو جناع سوين أقو دغدغاق بدن واحد مقالة بدوين تهندية كويل سيادرت بدوين تهندية واحد لو يقيني بدوين تي مقدشة خليج العادن واحد لو يقيني قعن كي بربراء ويو بربراء كعم الريد عدن لولكاس استراتيجيكا وحا اوكينا يا عمران تا وحا وي اهمية استراتيجيكا ولولكا كفر ديو قناع سيغا افريكا كي مادا سو رغروغيو كونفور افريكا ناميبيا اي چاينا حرير كردقالة اي لهايين سوماليا كوكالة بدلنجرين وفاكت كتب تاريخ ده جناسيكا أي قرية سد ربر رير سو وسو دي بيجي وحيابها أي كونفور أفريقيا أيو ناميبيا أيو موزمبيقي أي سو ساران بقلب ألابتو دي وحي سو جاري جرين حيابها وقويقة صوماليا دونيها كي ما ده فارستين حيابها سكا قادن جرين لولكا إساقا تاريخ ده معاصر كامر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد انتهى الضوضاء أنه نمهد علينا يا ولالك يا عبد الرحمن شيخ عمر سيدا وشيغي ويمد أنه صاحبهن أنه يرير خير أمبانا أنه صاحبني إلا هدنا أن ماركتي سكوغنا إذا نمهد علينا يا وحان إلهي ورتك مرخاتك عيا داتك سيدا سوء بابلي مساجدك إبسدي لستي عروره دي وغطلق لإنه وحكو برتان كو عبادستان يغنى إن الدولة الصوماليين أي مارين لهايين وحن نصيب درا إن ليرا هذا الصومالي دو وأمات كفشلان تي إن اسمه مشو حنو اسمه ملوين هدانا نجو قحطية إن قرده أمريكا وبعد هذه أنو إسحابينو اسمه ملاي وأنو قروح دايلنا حنو اسمه ملوين الصومالي دو أمات فشلان تي ما هي واسمه ملوين دي ما هي هو هرتاغن بافاشلين ان وحما مولي كرينا علاده تالتاوي ميل والبنا وان لغا شيغا او اد دواقدان رغن هرتاغن بافاشلين لكن امدتن ما هو امد فاشلاد امد تاريخ ده انت جدي سو جدي وناغ يو هلغن يو وح سو صار يو هدي الله كورن ياي بال دهب كغه جدا تاريخ ده دونكا وي تا انتا سان كغا بحيا وحانو قد بيا عشر كينا مانتا سوشي عبد الرحمن يري هانتي دا مغورتا دا وهانتي الهي داد كسيي داد وردان ايو الهي سبحانه وتعالى نبي آدن مركو الهي سبحانه وتعالى كو يري رولكاس باد خليف كتاهي دوا ساقيو دريد دي سيوي سيدا درتيد مجر توبا ليرا هدا دونكا هل متر كبادرات او دولكا كاميدا او ان هانتي لهين مجر تو لكن داتكا ايانا قرانين قابكي اي هانتي داس ولاسو بحي لهاي ما دادا يوران يومكا قرنقي لاسو دافي وحي كهر ريي عيد داسي لامدهي وحقي ما مالهين sababta bani aadanka ayaan aqoon u lahayn qaabkii uu adeegsan lahaa laakiin Einstein markii uu soo saaray theorygiisi velocityga ayaa maadada iyada lagu helay maanta shirkadaha dunida ugu waaweyn oo multi milliardaires ka ku shaqeeya hantida inta leeg kulligood waxay adeegsadaan taaqa nawawiya garasho lagu gaaray taal laakiin intaan la garan ciidaasu kamid aha Soomaahin si aad darteed ma jirto 1 meter kwadraad
oo aan hanti ilaahiya ku jirin dhulka ma jirto. آيات قرآن إلهي وحكو لي سبحانه وتعالى هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا. إلهي للك واكي إذين دليي آدم بألو دلي هذا نفير إنه للك قلوبوي قلوب كايساقا وحالقو قياسا ميزان كيسا إنو يهي inu yahay 16 kun oo trillion oo trillion oo tan 16 kun oo trillion oo trillion oo tan baa lagu qiyaasaa. Cilmul miqyaas bani aadamku wuxuu ku ogaaday wax uu san practic iyo nadariyo waligis ku ogaaday. Ilaahayna ayad quraan oo asaga kula subhanahu wa ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wax walba jaangooyo iyo qadar baanu ku uunay. Markaad fiirisid xoolaha cawska cuna ilkahooda iyo dugaagga hilbaha cuna gowsahooda, biqadar aayaddaasi ku salaysan yihiin. Midna hilib buu shiidayaa gowso ballaaran iyo miciyo waaweyn uu ku soo qabsado yuu u baahan yahay, kuwana cawskaasay riiqayaan, gowso ballaaran culays bay ku hayn lahaayeen, uma ay baahna. إن كل شيء خلقناه بقدر قياس ببني آدم ككو أغادي للك تنك أو كفر ليه وصغى أو قلوب كاس انتو كي هاي اينو قرنكر للك إن مركة صوماليا قلوب كوحو كغي يلا قارد دا أفريكا باري غيدا دولة دها باري أفريكا اللي سكول دهانا أنها باري كاسي oo geeska Afrika baan ku nool. Geesna waxa la ino yiri fiqa geeska ah weeye. Ummadihii hore xilli waxa jiray la ino yiqiin geeska. Al-Qarn xilligii Greek-gii hore magaca ay ino yiqiinaan waxa la dhigi jiray deegaankaas Al-Qarn, deegaanka geeska. Dadka dunyada ugu daada weyn halkaan ay ka soo farcameen. Hatta Big Bang-ka ay ka shakeeyaan oo la dhaho dhagxan isqabsaday oo dhulkii uu ka unmay weeye, dhagxantii ugu horeeyo isqabsaday ee ka aasantay ee ugu daada weyn geeska Afrika weeye. Dhulka isaga ayuu Ilaahay nagu beeray subxaanahu wa tacaala. Inkastoo dhulalka oo idil ay leeyihiin hodantooyo iyo khayraad dabiiciya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay aadamiga huwa alladhi هو الذي سخر لكم ما في الأرض جميعاً وحكستأو دولكا يال إلهي أنقو نقو تلقى لي سبحانه وتعالى. هذا بقى دولكا إن مركا أنو إغنو جيسكا أفريكو كو يالا جغرافيا هان باريغانا بدوين تهنديا كحكتا بداس وين وي عدلادا waqooyigana badyarada cadmeed badda cas meeshii ku dhamaato weeye. Waxaa la dhihi jiray baddaas badyarada berbera, laakiin magacyada iyo taariikhda iyo hantida sida hantida laysaga bililiqaysto yaa magacyada iyo taariikhdana laysaga bililiqaysta. Xilli waxaa jirtay badweynta Hindiya la dhihi jiray Al-Muhiit Muqdisho, badweyntii Muqdisha. Magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalada ugu camiran, ugu ganacsi weyn, ugu dhaqdhaqaaq badan waxa magaalo badweynta Hindiya ku yiri. Sidaa darteed baa badweynta Hindiya waxaa loo yiqiinay badweyntii Muqdisho. Khaliijal Cadna waxaa loo yiqiinay gacankii Berbera, waayo Berbera ka camiray Cadan. Dhulkaas istaraatiijiga waxa uu keenaya camiraanta waxa weeye ahmiyadda istaraatiijiga oo dhulka ku fadhiyo. Ganacsiga Afrika ka yimaada isu soo rogrogayo Koonfur Afrika, Namibia iyo China xiriirka dhaqaale ay lahaayeen Soomaaliya ku kala bedelan jireen waa fact. Kutubta taariikhda ee ganacsiga ay qorayaan
sid reerba reer suu ugu soo dhiibayay waxyaabaha ay koonfur afrika iyo namibia iyo mozambiq iyo ay soo saaraan bay qalabka alaabtoodii waxay soo gaari jireen xeebahaas waqooyiga soomaaliya doonyaha ka yimaada faaristina xeebahaasi ka qaadan jireen dhulkaa isaga ah taariikhda mucaasirka marka la sheego waxaa la yidhaahdaa dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey modern history haddaad maqashaan waa dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey waayo globeka wejigaa uu leeyahay maanta waa resultigii dagaalkii labaad ee natiijadii qaabkii dadka ay dhulka u qaybsadeen waxaa qaybiyeyna dowladihii awoodda lahaa wey annagu meel wax lagu qaybsanaayna ma fadhin awood iyo talo aan leenahayna cidna weydiinaysay ma jirin intaasaa laynoo gartay dowladihii xoogga lahaa intaasay u garteen laakiin dadka soomaalida dhulkooda intaa waa u ka ballaara waagaa wax la qaybinayay dadka soomaalida waa dareensanaayeen oo waa ogaayeen dad cawaana oo waxmoog warmoog maahayn way ogaayeen laakiin tabar baa dhigtay halkaas ninkii ka gabiyey wuxuu yidhi xilligaas dhulka la xuduudaynayay talyan iyo amxaariya ingiriis bay akeekidaye arladaa la kala boobaya kanu itaal roone waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiine waa duni ninkaad aamintaa ku ajalaya xuduudda faransa ee u dhexaysa etoobiya markii la sameeyey yaa waxaa dhacday sheeko nin reer miyo geel la socdo soomaaliya oo reer jabuutiya qabaa'ilka ciisaha baa xuduuddii soo gudbay waa la qabtay khalad buu sameeyey laakiin khaladka uu sameeyey khaladu isaga garanaya ma ahayn maxkamad baa la saaray waa maxay huunno meeshaan maxay tahay ba yidhi meeshaan maxkamad wey oo maxkamadda maxaa lagu sameeyaa hadaa lagu xukumayaa dembi baa gashay abaar buu aamusay saddex bilood oo ganaaxa lagu xukumay in la xiro markii la yidhi waa lagu xirayaa saddex bilood meel baa lagu geynayaa huunno geelaa iga kala fakanaya mid kale u yeertu yidhi saddex bilood idiin fadhiya marka xuduudahaasi markii la sameeyey dadka soomaaliya la yidhaahdo waa dadka af soomaaliga ku hadla laakiin xuduudda siyaasadeed ee soomaaliya waa xuduuddaas wey laba mustalix oo aan shuqul isku lahayn wey xuduudda iyada ah dhulkeeda masaaxada uu ku fadhiyo markaanu fiirino waxa weeye saddex boqol iyo lixdan iyo toddoba kun lix boqol iyo konton iyo toddoba kilomitr kwadrat oo ku celinaya saddex boqol iyo lixdan iyo toddoba kun lix boqol iyo konton iyo toddoba kilomitr kwadrat dhulka isaga ah laba dhul engegan ma wada aha waxaa ku jira meelo biyo ay maraan meelaha iyaga waa webiga jubba iyo webiga shabeel dhulka ay labadaas biyood maraan meel biyo fadhiyaan meel la degi kara maaha oo yaabis oo engegan meelaha aan engegnayn oo labada webi ay maraan waxa weeye toban kun saddex boqol iyo labaatan kilomitr kwadrat toban kun iyo saddex boqol iyo labaatan kilomitr bay biyaha noo maraan dhulka engegan oo saafiga oo noo soo haraya waxa weeye markaas saddex boqol totalka wuxuu ahaa lix boqol labaatan iyo toddoba kun saddex boqol soddon iyo toddoba kan dambaa saxa totalkii lix boqol iyo labaatan iyo toddoba kun saddex boqol soddon iyo toddoba dhulka yaabiska ana oo sida rasmiga loo degi karo saddex boqol lixdan iyo toddoba kun lix boqol konton iyo toddoba saddex dalbaanu xuduud la leenahay dhanka bariga saddexdaba bariga ay naga jiraan jabuuti waqooyi galbeed weeye xuduuddeeda konton iyo toddoba kilomitr oo xuduuda
kenyana koonfur weeye 687 kilometer oo xuduuda ethiopiana dhexda oo bariga ah xuduuda inoo dhexaysa 1600 oo kilometer oo xuduuda weeye 1600 oo kilometer oo xuduuda dhulka isaga ah ayaa ilaahay nagu beeray dadka soomaalida ayna ku tarmeen ma dhici karto yaanyo in halkan intaad ku beertid ay kuu dhasho sababtoo ah cimiladeedii maaha sidaas baa ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolihii iyo dhirtii iyo cimiladii iyo waa isleeyihiin waa iswataan dadka soomaalida wax soo saarkooda shaqadooda tarankooda fikirkooda intuba wuxuu ku fiican yahay cimiladaas ilaahay uu ku abuuray oo ugu talagalay cimilada iyada markaanu eegno soomaaliya xagga cimilada markaanu ka eegno soomaaliya waxaa mara dhulbaraha waa kaa khadi dhulbarihi waa taas khadda dhulbaraha koonfurta soomaaliya maraa meel kismaayo u jirta 15 kilomitir baan u malayn buu maraa waa khadda adduunka kala badha waqooyi koonfur u kala badha taa macnaheeda waxaa weeye meel aada iyo aada u wanaagsan baan adduunka kaga naal waa ka fursad fiican nahay ka nasiib badan nahay ninka cirifka ku nool halkaa iyada ah waqooyiga Scandinavia ya ama waqooyiga Ruushka dadka ku nool ama koonfur Afrika iyo Australia waa qutbiyadii dadka ku nool aada baan uga nasiib badan manaha waxaanu karti ku haleeya nicmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mannaystay nagu mannaystay weeye sanadka 12ka bilood December ilaa February waxaa nalka nooshada December ilaa February waxaa dhaca dabeylaha waqooyi bari u socda oo monsoonka waqooyi bari macnaha galbeed bay ka imaanayaan dabaysha saasay inoo maraysaa waqooyi bay u socotaa barina waa aadaysaa saas u socotaa halkaasay maraysaa taa iyada waxay keenaysaa waa dabaylo adduunka dhan saa u maraya baddan xeebteenna ah ee badweynta indiya ah way guureysaa biyaha waa soconaya biyaha socda monsoon baa loo yaqaanaa monsoon monsoon ereyga wuxuu ka yimid af carabi mawsim buu ahaa mawsim maayo may iyo oktoobar inta u dhexaysana waxay u soconayaan koonfur galbeed koonfur bay ka imaanayaan galbeed bay u soconayaan saasay u guurayaan dabaylo dabaylaha socodkooda waxaa raaca marka doonyo badanaa carabta isticmaali jirtay sir buu ahaa dabaylaha socdo doonyaha shiraac inta loo sameeyo iska kaakaxaynaya ilaa iyo koonfur afrika ku tegeysa kusoo noqonaysa carabtu sir buu ahaa waxyaabaha la kala qarsado buu ahaa griigii baa waa dambe ogaaday oo aada ugu soo qamaamay dhulkeenni adiga taariikhdaanu taas kaga warrami doonaa soomaaliduna way yiqiineen dabaylahan aada bay ugu safri jireen si xoog leh bay isticmaali jireen socdaalkaa isaga laakiin nasiib darro waxa weeye dib u dhac xoog badan baa ku yimid noloshii dadka soomaalida ahaa xataa waxaa jirta islaan la dhaho caasho caaisha almalaaxa bugaag taariikh baan ku arkay caaishadii malaaxada ahayd doon dhan bay maaragtay waayeelka ahayd ninkeedaa dhintay marka hawshii si ayaan uga dayacmayn iyadaa doontii fuushay iyadaa marka kaaba doonka ahayd ganacsigaasay wax ka waday taqriiban hadda hal doon ma jidhaan filaya soomaali leedahay oo badda ku mushaaxa labada monsoon xilliga u dhexeeya waxaa jira roobab aanan si rasmiya si schedule aanan u di'in mar badan mar yar mar aanan imanayn
xilliga roobabkaasna ay da-ayaan waxaa weeye dayrta iyo xagaaga, dayrta iyo xagaaga. Roobabka Soomaaliya ku daa waa la cabirayay tan iyo qarniga bilowgiisii. Celcelis Soomaaliya waxaa ku daa 500 oo millimitir oo biyo ah. Meesha ugu roob yar, degmada ugu roob yar waa magaalada Boosaaso. Degmada ugu roobka badan waa Kismaayo iyo Hargeysa, labadaa degmaa ugu roob badan. Markaanu topographical fiirino dhulka Soomaalida, kor markii laga soo kaco khadaas kore xeebtaas Mingardafuy ilaa Gabiley bay ahayd magaalada geeska Zeyla. Zeyla mid baa xuduudda ka xigta, laakiin low yacade Zeyla ilaa low yacade xeebtaa dheer. Dhulka markaad u degatid Guban baa la lahaa, Guban ilaa 10 kilomitir oo gudaha wey, waa dhul falaada intaan buuraha la gaarin. Zeyla haddaa ka baxdid, Boosaaso haddaa ka baxdid, Laasqore haddaa ka baxdid, Berbera haddaa ka baxdid, dhul baad maraysaa kadib buuraad u tegaysaa. Buuraha iyagaa waxaa la yidhaahdaa Goolis, waa buuraha taxan. Mingardafuy bay kasoo bilaabanayaan geeskaas ilaa Itoobiya gelaya. Buuraha iyagaa markaad dusha u fuushid Oogo, Oogaa la lahaa dhulka buuraha uu ku fadhiyo dhan Oogo, macnaha waa wax dusha. Oogo markaad ka degatid dhul falaadaad u imaanaysaa waxaa la yidhaahdaa dhanka galbeedkana Hawd, dhanka bariga ana Nugaal. Nugaal gobol baan u naqaan, laakiin topographically waa ka weyn yahay gobolka. Ilaa iyo ceel afween Nugaal baa la isku dhahaa. Hay-adaha dalka shaqeeyana topografiyadaasay ku shaqeeyaan, walow annagu aanu xuduud kala leenaho laanlaan aanu maaragtay annagii baa isu muuqan, laakiin hay-adaha barnaamijkooda ama caafimaad ama biyogelin ama khayriga ay wadaan waxa weeye qaab topografiya bay u shaqeeyaan. Hawdna dhanka galbeedka weeye, Nugaalna dhanka bariga, Guban marka laga dego. Markii laga tago Hawd iyo Nugaal waxaa la tegayaa dhulka loo yaqaan Ciid iyo Cadduun. Ciidna waa dhanka galbeedka, Cadduunna waa dhanka bariga, ilaa laga gaaro webiga Shabeelle. Dhulka webiyadu ay maraan baa markaas bilaabanaya. Taa Soomaaliya geeska Afrika ay ku taallaa. Waxaa aada muhiim u ah inaanu faham ka qaadanno qofkii aanan fahamsanayn sababtu maxay tahay maraakiib badani ay u soo maraan geeska Afrika. Halkaa waxaa weeye badweyntii Atlantic ahayd, halkaana waxaa weeye badweyntii India. Atlantic Ocean waa taa, sooma jeedaan ya, Indian Oceanna waa taa. Ninka Yurub jooga waxaa u sahlan si Asia u gaaro inuu baddaan Mediterranean ka soo maro, Canal Suez ka soo gudbo, Red Sea u soo gudbo, jaa marka Indian Ocean buu ku jiraa. Haddii kale jiirar dheer bay ku noqonaysaa halkaas soo maraya. Qaaraddu aada bay u weyn tahay. Soomaaliya goboladeedina waa kan. Magaalada u koreysa dhanka waqooyiga u xigta Soomaaliya waa magaalada Caluula, halkaasay ku taalla. Magaalada koonfur u xigtana waa Ras Kamboni. Galbeed magaalada u xigta waa Beled Ceelwa ata. Bari magaalada u xigta waa Xaafuun. Xaafuun qaaradda Afrika oo dhan bay bari u xigtaa. Okay, intaa markaan ka gudubno dadka ku nool Soomaaliya, tirakoob rasmiya ilaa hadda laguma samayn dadka Soomaalida. Tirakoobyo la sameeyey waa jiraan. Xilliga isticmaarka tirakoob baa la sameeyey dhowr jeer, xilliga aan dowladda ahayna dhowr jeer baa tirakoob la sameeyey. Kii u fiicnaa wuxuu ahaa 74-kii, kii ardaydii ololaha aaday
ardaydii iskuulaadka intermediyanka sekondariga kulli baadiye loo diray inay reer miyigii baraan af soomaaliga sida wax loo qoro waxna loo dhigo. Olaha markuu dhammaadayna tirokoob baa le dadka soo tiriyaa la yidhi. Ceelashaanu istaagi jirnay buug iyo qalin baan qaadanaynaa muddo toddoba beriya. Xoolaha toddoba beri bay ugu yaraan qadaan ka qadaan biyaha. Shiddo badan baan kala kulanno. Soomaalidu ma jecla xoolahooda in la tiriyo. Dad isla weyn weeyo weligood maya arag xoole. Dhibka naga qabsaday askar baa nala socotay xataa. Dadka lama dili jirin waaga hubna lama haysan. Haddii hub la haysan lahaa dad badan baa dhiman lahaa. Mashruuca ma socde. Tiradii ugu dambeysay marka qiyaasaad unbay iska wada ahayd. Inkastoo dad badan lasoo tiriyo waaga misana Soomaalidu waa guurguuraya. Xuduudahan dhisan xuduudu ma aha iyagu. Geelii gaalkacyo ka daaqayay saa dambe war dheer ceel ku yaal buu ka cabayaa. Wuu sii socdaa jigjiguu gaaraya. Geelii bay daba ka cabayay gaarisa isagoo socda arkay. Kii gaarisa isagoo kismaayo baadiyaheeda daaqayaad arkaysa. Waa dad soo socda. Marka dad meel degan baa la tirin karaa. Laakiin dad guurguuraya tiradii waagaa la helay taqriiban 800 oo kun baa lagu daray oo la yiri waa dadkaas ma aragtay socodo aan la tirin karin. 1995 intii dowladdu ay burburtay tirokoob baa la sameeyey. Aduhu sameeyeen kuwii dambe ma arag runtii weli. Tirokoobka la sameeyey waxaa lagu qiyaasay 9 milyan oo qof inay Soomaalidu yihiin. Wax yar ka badan wax yar ka yar macnaha qiyaas intaa leeg. Waxaa kaloo lagu qiyaasay dadka Soomaalida inay ka kooban yihiin qoysaskooda isu celcelis aabe iyo hooyo iyo 7 ciyaale. Badanaa qiyaastii waa intaa. In ka badan waa jiraan, in ka yar waa jiraan, laakiin markii la isu celceliyo waa aabe iyo hooyo iyo 7 ciyaale. Reer xalay aan u tagay gabar dalkii ka timaa waxay dhahaysay waan yaabay reerkan la hadlaba 7 ciyaal 7 ciyaal. Marka eeyada warkeedii sax wey. Okay, 9 milyan markaan 7 u qaybino meeqay noqonaya? Maya 9 milyan caruurta 7 aabe iyo hooyo ku dar waa 9 qof. Aabe iyo hooyo iyo 7 ciyaala waa 9 soma. 9 milyan u qaybi marka maqay noqonaya? May 1 milyan oo qoys. Soomaalidan is haysato dhan waa 1 milyan oo aabe, 1 milyan oo hooyo iyo 7 milyan oo caruura. Sidaas markii loo qaybiyo dhulkii baa la yiraahdaa loo qaybiyo. Waxaa jira wax la yiraahdo population density, alkathaafa sukaaniya. Ummadaha wax fahmay, nolosha fahmay oo doonaya inay qorshe samaystaan. Annagu gurigii qorshaan u sameynay. Aabihii iyo hooyadii qorshe qoys bay samaysteen. Guri walba qorshu leeyahay. Laakiin gurigii weynaa inaanu qorshe u sameyno weli waa ku guuleysan la'aana. Ummaduhu marka guryahooda qorshe u samaystaan, in dadka ay tiro kooban qorshuhu ka mid yahay, in caruurta la tiro kooban qorshuhu ka mid yahay, kuwa dhalan doona xataa qorshuhu ka mid yahay. Markii Soomaalida dhulka loo qaybiyo density, population density, dadkii iyo dhulkii baad isu qiyaasaysa, waxay noqdeen kilomitir walba kibaadaraada waad xisaabtan waa 95 hadda inay ka badantaa laga yaaba 11 qof oo Soomaaliya baa degaan ahaan u helay kilomitir walba. Si marka aanu u fahanno ma badan yihiin mase waa yar yihiin? Dhowr dal baan idiin soo qaaday. Waddanka Sweden la yiraahdo kilomitir kwadraad 53 qof baa ku aadaya. 53 qof 11 baan anagu ahayn. Waddanka la dhaho Mozambik 73 qof baa kilomitirkii ku aaday. Dalka la dhaho Nicaragua
waxa ku aadaya 115 qof kilometer kwadraatki 115 qof anagu 11 baan dalka la yiraahdo masar 202 qof ba kilometer kwadraatki ku aaday bali waa si socda dalka la dhaho tunis 345 qof ba kilometer kwadraat ku aaday north korea 516 qof ya kilometer kwadraat ku aaday japan 873 qof ya kilometer kwadraat ku aaday moldovia 2685 qof ba kilometer kwadraat ku aaday monaco 48,000 qof ba kilometer kwadraat ku aaday ayad waxa jira quraana oo ilaahi subhanahu wa ta'ala u leeyahay wa daraba allah mathalan qaryatan kanat aminatan mudma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah qawmka iyaga ah ayada nooma sheegin inay ilaah ku kufriyeen waxa dhici karta inay ilaah aaminsanaayeen sooma maadaama aanan leeyno sheegin laakiin maxay ku kufriyeen nicmad ilaahay siiyay bay ku kufriyeen soomaalida soo qoomka soo kale noqon maya bal dadka 488,000 hadii dhulka sidoodo kale aanu ku ahaan lahayn maxaa dhici lahaa hooyo iyo aabba isdooxi lahaa iska dhaafax kale annagoo hadda dhulkii cid la yahay baan tuulo intaan isugu imaano eber iska dhigayn dhulkii hadda waa cidla 488,000 iyo over weeye dalka Monaco tirokoobka haddaad rabtaan waddan kasta internetkaad ka helaysaan population density haddaad google ku qortaan waa uu idin soo qoraya dalka Bangladesh la dhahan mar walba mathal u soo qaato aan jeclahay inaan xuso sababtoo ah waan tagay nin cornell ah oo aan la kulmay meelna la ku casumay wuxuu ka mid ahaa raggii Soomaaliya joogay 2009-kii iyo 2013-kii markii United Nations ciidamadooda dowlado badan ka yimaadeen oo Soomaaliya ay joogeen ninka isaga wuxuu yiri waxaan la yaabay waxa aad isu leenaysaa haddaad kala tagtaan buu yiri meesha aad ku dirireysaan ku kala taga bis isbaar kamaysan waddankiisa hadda mathalan gobolka la dhaho Puntland waa gaalkacyo ilaa boosaaso Soomaa Bangladesh iyo Puntland Puntland baa weyn ha weynaatee wax laba jeer ku dhow laba jibaar wax ku dhow bay weynta meeqaa ku nool marka Bangladesh 165 milyan oo qof baa ku nool oo taqriiban garowe ilaa boosaaso 165 milyan oo qof Puntland hadda nabad ma qori baa la soo wada haystaa dhulka cidlada ahoo iska banaa macnaha nabad nisbiya weeye laakiin yani any time Soomaalidu waa isku wada qaab waa isku wada maaragtay cimilo Sheekh Cumar Faaruq baa wuxuu yiri waxaan isleeyahay wayaga dhahda carab baan ka soo farcanay arme Abu Jahal ka soo farcameen buu yiri ilaa carab buu isaga xataa wax maskaxdooda gelaya ma jir yani ficilka guracan bay mar walba u ilaanaya ya mar walba iyagoo og inay tahay tan tii xaq ahayd tii sax ahayd tii wanaagsanayd tay ku guuleysanayeen iyagoo og inay tan tahay bay tan dooranaya nin baa wuxuu yiri Abu Jahal ag fadhiyay Nabi Maxamed baa soo maray calayhi salaam salaam markaas wuxuu yiri beenaalihi fiiri buu yiri Abu Jahal buu ku leeyahay beenaalihi fiiri Nabi Maxamed calayhi salaam salaam inuu beenlow yahay dacaayada iyada Abu Jahal baa suuqa galiyo faafiyay
isagii buu marka u sheegaya Abu Jahal ninkii buu ku yiri wallaahi labadiinna adaab been loogu yiri wuu ogyahay rasuul xaqa inuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam laakiin madax adayg buu u diiday ninkii isaga ahaa uu soo muslima caro uu ka carooday hadalkii Abu Jahal uu la soo muslima khayr bayba u noqotay okay population density markaanu ka baxno oo aanu ka fahanno qiimaha dhulka iyagu leeyahay iyo hantida ilaahay nagu manaystay oo inaan ku faraadeegno ay waajib nagu tahay waxaanu u gudbaynaa gadaal balaanu noqonno positionka uu ku yaal dhulkeenna keliya baa hantiya waxaanu ka hadlaynaa hantida dhulka leeyahay sooma dhul ahaan waanu usoo aragnay هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا إلهي دولكي وإنو دولي دولكي إنو دولي ودولكا سيدا أبالارا إعدادا يعني نري كيلومتر كوادرات كي داتكا تيرادا ير باكو آدي هدا نري هل مليون وقويس وي كو يوتوان قفنا سقال قف يو كو يوتوان فرق وينو مدحيه تقريبا مركا كيلومتر كاستا هل قويس ابي هو يتدوى عيال يا لبا نين سدخ نين او اديرو يحي اودغا با كو نولان كان انت سوا هانتي وانو اسلا قري وحا ينا لبا او هانتي كلا دولكا لينا سيي انو كو يالو بوزيشن ادونكي برتميسي ادونكا برتنكيسي انو كو يالو hadda dukaanka ku yaal magaalada Minneapolis bartamaheeda iyo dukaanka cirifkeeda ku yaal keebu dhaqdhaqaaqa nolosha ku badan yahay kan bartamaha ku yaal aanu wada qirayna Australia waa taa halkaan ay ka muuqataa waa taa geeska muuqda way Soomaa New Zealandna markaan soo socdaan ku soo hakaday jasiiradaas way halkaa ku taa Iceland Iceland baan dhahay New Zealand ma Iceland markay rabto Australia inay aado waxay ku qasban tahay inay ku soo marto waxa tahay dukaankii centerka magaalada ku yiilay cidii xagga ka imaanaysa ku soo maraysa cidii xagga ka imaanaysa ku soo maraysa bal dowlad waxa jidha markay xilliyada qaar barigeeda waxun qalaba ay ka daldalayso ama raashin ama ay u daldalayso galbeedkeeda markay ka daldalayso barigeeda u daldalayso inay badeena soo marto ay ku qasbanta waa dawladda ruushka waa kaas halkaasii degan yihiin dhulka weyn ee waqooyiga ku yaala way marka xilliga qaboobaha uu baraf do'o tarinadii wax walba lagu ma qaadi karo waxay ku qasban yihiin dhankan galbeedka xoogii warshadihii iyo deegaankii ay u badan yihiin halka cidla way Siberia way laakiin magaalooyin kale foofoo baa ku yaal badda madow bay soo ka soo shixinaan maraakiibta kanaalkaasi ka soo gudbaan Mediterranean-ka soo maraan kanaalkaasi ka soo gudbaan xagee ka soo jiirooda ilaan markabki wax badan buu qaadayaa tarin wuxuu soo qaadin buu markabki u qaadayaa galbeedkii bay wax ka rarayaan waxay ku khasban yihiin say barigi Ruushka u geeyeen inay adiga ku soo maraan halka waxaan ka fahmaynaa meesha uu ku yaal dhulkeena inay tahay hanti qiimi badan wax Ilaahay looga mahadceliya maxaa nimankan burcad badeed ee maraakiibta oo afduubayaan fursada xagee bay ka helayaan waxa fursada siinaya waxa weeye maraakiibta faraha badan oo maraya meesha taqriiban maalintii dhowr iyo laatan markab baa mara bishii dhowr boqol bay noqonayaan sanadkii dhowr kun bay noqonayaan haddii dadka Soomaalida caqliga u soo noqdo Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaynu ka faa'iidaysano walaqad karamna bani aadama karaamada Ilaahay uu
آدمي قصاري أو manifestation بيان أيضاً قرآن وإلهي نغشى جاي كرامة سيادة وحوية عقلك وأن كجد وأنها حوله هذا نمر كعقلك جورج كوه جاكسنه حيوها سوقي بربرائي لاسقريه بوساسيه هذه أنو دكذا عالمية كذا سلاحين وح كلا إينا قبنا مراكب تاكم يالك أديك أنو في دين لهين لغالك على الصومالي وما بحنا تين وح نقول لهين وح الله ليه كرادات كأدون كوج تاجرس أدون كدات كوج تاجرس وهي خرج بدلنا وكاس وقلي لها دات بدلنا ماشي كم النولا دات كي ويريه دي بهذا نقول نقدر نين كبنغالا ليش كوحير هدي قيس كستو الصومالية قيسكو وآب يهوي يعرور قيس كستو الصومالية وتمان قيس وبنغالا ليش وطه كحيستو والصومالية الله تبا إذن كيس كسيح ذا قار بيرها كوفلان قار حولها كورعان قار كلون هكذا شقيان وحير واحد كن ولان لهيدن إذن ليه ما يصير دولتها خليج كلوجن نوليها أمير رضا خليج كجريه هذا صير اللوجن نوليها أنولان لهيدم قيس تمان قيس وشقينا يا دول كينا وهذا يهاي هذا موسان أنولان صير أمير فلان يا أمير فلان حقيقة إن هذا الوحوها ملوين إجت عبتي نك هذا الكيس عالم كمركا إنا أنو مال لحكا غنال يدنا وهنتي اللباد وإلهي سبحانه وتعالى ومدى الصوماليات وكما نيستي ومهد علين تيدي لو بهنية سدح هنتي ذا سدحاد وعن حسين وحييه بيه وحبادن با إداعاده كما قشين قرنغان هدب بلاوضي دقال هذا لعدونا وحاوية دقالو اي بيه السببايا بيه هديش علي حدود لغو دري جري دادكي واعقلي يستين ورمحان سلينينا هدنا نولو انا نولاد دادكي دقال كلاباد اسكوب باباي او بقول كمليان او قف اسكد دلي يامان تا انبضو سببتا نولشي بي فهمي دقال فره كي قوبتين dagaalka marka iyo khilaafka siyaasadeed wuxuu noqonayaa wax biyo ay sababaan haddana ay fafaalaheedii waa muqdaa dadka Soomaalida marka Ilaahay wuxuu ku manaystay dhul biyo meerana biyuhu koow xeebta dheer ee badda ah weeye taqriiban dhererkeeda xeebteena dhererkeeda waxa weeye صدح كن يشان يلباتن كيلومتر أو درر صدح كن أو حيبة وماذا نبى وحي لأيهن هل كيلومتر أو حيبة هل كيلومتر أو حيبة بيلاي أننا صدح كن قبائل كان سلينا يا قبيل أنا حب لكلهين مجرو ولبا حب هذا نوي وأنو تجدونا كلونك صدح كن يشان يلباتن كيلومتر أو حيبة بدوين تين دي يبدع عص أولي بميل استراتيجي أدون كي برتمها كغتاب دولة حيبة دادير له وأنا كفا إيدي سن كفا إيدي كريم باجره روشكا كامي ده بالحيبة وغويق كتال أدب أدير تاي لكن وبرف يوكا لحليلة مركب كي هالكا كصبحة تبان سنة كدب وإيمان يا مشا وحنا في عمله سيدا درت البوح وكوخ اسبانيا أوكرانيا إنه لا صاحبة أي أفو تسبب دم ذو إنه ماركتي حيبتها الكاس صدر وحيبة واحد كذا وحو لي هي بيتربورغ أو بدا بالتيكا هالكا كويال يو أتلانتيكا ودي أدونك عرف كيسي ماشي بري وحكتي أنا حيبتها سيسكا غاوان برتامي هي أدونك كتال با إلهي نقوم النفس تاوى بيها كوات بيها اللباد واللباد ويبي ويبيغ الجبا يا شابيل ويبيغ الجبا درر كيسا وحو يهي سيديد بقول تضباطا يا شن كيلومتر
سديد بقول يتضباطن يشن كيلو متر أو بيع شبه لنا وحاوية كن يبقول يصدن كيلو متر كن كيلو متر وهي شبه لطوس بدأ وقمشه به أفقو يأكتد وكل حدا حيبته مرة ساسو أصعد إلا أجباك قدر سوما قبوين ما شاء الله هذه اللي اسكدره لبا كن أو كيلومتر بين نقنايا ووبية لبا كن أو كيلومتر ووبية والله حنقول دارنا يا سومالي ما هي دولة ده جيس كأفريكا نقول جرو نقول النور دان لبدا ووبي أو لقى شقة يا كفلا لبدا ووبي كلية يا كفلا بيهاس كمان نفائد يسنو سي السعودان بدي كشمة الدون كينا بيا اللي قدر رايا وهير لدقاء لما بلقاء رايا أننا هرتين بيها سيدا وقوقو الغلايا أفر يلاتن كساء والنعمات كالي وحا كالو إيادنا بيا إله إله سبحانه وتعالى قدون كيسي كرد عدي إن بيهو أي أرد عن قاب إسويداره qorraxdi ba kulaynaysa waa karkarayaan daruur bay noqonayaan waa soo daayaan hadana qorraxdi ba kulaynaysa waa karkarayaan qaac bay noqonayaan daruur bay noqonayaan waa soo daayaan saasay biyo u wareegtaan akhraja minha maaha wa mar'aha minha damirku wuxuu ku noqonayaa dhulka dhulkan biyo heesi ka soo saaray oo ilaahay ayada waa ay scientific biyo dhulkay ka yimaadaan meel kale kama yimaada hada la ogaado biyahaas marka saa u wareegaya intooda badda ku daawaaba ku deeyeen waliba afar meel markii loo dhigo roobka adduunka ka daa saddex meel baddu ku daa badda biyo ma u baahan tahay haa waa u baahan tahay abaar baa ka dhacda sida dhulka u abaaraysto iyo u abaaraysata markii ay biyuhu qaac noqdaan oo koraadaan biyihii baxayay waa oksijeenkii iyo hydrogenkii biyo saafiya waxaa ku badanaya baraagtii cusbadii abaarta ku dhacda badda waxa weeye cusbadaas ziyaadaysa kalluunkii waa dhimanaya si marka muctadi looga dhigo biyo xareeda baa u soo da'a markaasuu kalluunkii dib u noolaada maadaama dhulka iyo biyaha dhulka engegan iyo dhulka biyaha ay yihiin one third afar markii loo qaybiyo goloobka hal meel waa dhul engegan oo dad iyo xayawaan iyo dhir ku kornool yihiin saddex meelna waa biyo roobka da'ana sidaas wey hal meel dhulku ku da'a saddex meelna biyahay ku da'a laakiin meelna wuu ku badan yahay meelna waa ku yar yahay waa qadar ilaahay waanzalnaa min asamaa'i maan biqadar biqadar buu ilaahay raaciyay kow biyahaas markay dhulka ku da'aan biyaha badanaa waxay u dareeraan meesha godan dhulka meesha u godanna waa meelaha badahu ku yaallay biyihii ku da'a qaaradda afrika gaar ahaan barigeeda waxay u soo dareeraan waxna dhanka bari waxna dhanka galbeed bay u da'aan buuraha etoobiya matalan biyaha ku da'a kuwa galbeed u dareera webiga niil bay ku shumaan kuwa bari u da'ana qaarna labadan webi bay ku soo shumaan dhanka waqooyiga ana ilo xeebaha ku wada daadanaya bay ku shumaan labada magaalo Xaafuun iyo Bayla oo aan sanadkii hore tagay ila iska socdaad arkaysa xareeda xareed yani waa fajacaysa sanadka dhan waa da'aya sanadka dhan waa da'aya magaalada meel 5 kilometir u jirtana abaar baa xoolihi iyo dadkii u dhimanaya 5 kilometer waa la dhimanaya xilliga abaarta ama la qaxaya la guuraya waa badan yihiin marka ilaha caynkaas oo waayo biyihii buuraha dhexdooday soo jeexayaan qarar ka dhexdooda waxay raadsanayaan meeshii godka ahaa meesha godkaana waa badda meesha ugu dambeysa Kenya biyaha ku da'ana qaar badan oo ka mid ah dhankaas jubbooyinka bay ku soo shubmaan
laagag fara badan oo waxaad arkaysaa xeebahaas badda kaga shuba biyihii xareedaha, iyadana waa biyo. Biyaha haddii la ceshado wax weyn oo weyn oo weyn bay nolosha dadka ka bedeli lahay. Intaa waxaa weheliya biyaha dhulka hoostiisa fadhiya. Nin geolojo Soomaaliya 2006-kii Singler shirkadii la dhihi jiray Mareykanka ee Soomaaliya surveyga ku heysay baa isagoo 18 jira yuu shaqo ka bilaabay. Kadibna markuu weynaaday, muddo si uu la shaqeynayay Mareykan buu yimi oo wax ku bartay 60-aadkii. 70-aadkiina dowladdii Soomaaliya wasaaradda macdanta iyo biyaha ka shaqeeyay wuxuu igu yiri 2060 togaga ha kala waaweynaadaan, qaarkood heer webi bay gaarsiisan yihiin, yaa Soomaaliya hoos mara buu yiri. 2060 oo kulligood baddee ku shumaan, kulligood baddee ku shumaan. Waxaanu maqalaa abaaraa dhacay, idinka qudhiinu lacaga soo diraa laydin dhahaa, war degmooyinkii abaaraa ku dhacay, war Soomaalidii waa dhiban yihiin. Yacni nicmadaas iyada ah ma wayan ahayn fakafarad bianucmillah, nicmadii haddaad ka shaqaysan weyde xataa macnaheedu waxa weeye adoo ku kufriya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, xadiis la wada yaqaan, uu tuugsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa moobsansiin macdaalika isagoo sakada iyo sadaqada nagu dhiirigelin jiray ku degdegana dhihi jiray, ninkii tuugsaday waxa moobsansiin wuxuu yiri guriga maxaa ku yaal, wuu sheegay faas iyo gogol iyo go iyo ibriiq waxbuu sheegay. Wuxuu yiri waxaad yeeshaa, waxaa intaa qaadid suuqa gee iibi, markaad faasku ma jirin, markaad iibisid faas soo iibisu yiri, duurka gal, qoryo soo gur, soo xamaal, suuqa keen iibi, 7 beri kadib isukaayo keen. 7 beri kadib buu u yimid ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo lacag wata, go-iina iibsaday, dib buu iibsaday, ibriiqii dib buu iibsaday, tuugsan maayo, nin raga weeye soo shaqaystay, lacag buu wataa, maasha allah, horadoo sadaqa bixi weeye marka muslimka kaalmay. Sidaa darteed 7 beri waxaa la yidhaahdaa waa kooras. Kooras qofka saboolka oo faqriga kaga bixi karo waa 7 days. Macalinkii aadamiga yaa culumtaas ka tegay. 7 days qofku xaq uma leh dabadeed inuu tuugsado. Soomaalidu marka, Soomaalida saboolka ah, nicmadaas bay dul fadhiyaan, ay ka qatan yihiin. Ninaan saaxiibannahaa nin soo wacay, waa 2 sano ka hor, wuxuu yidhi adeer qaaraan baan kaa rabaa. Wuxuu ku yidhi adeer ma xasuusataa markii isugu kaaya dambaysay aan iyo adiga? Haa buu yidhi, goorma ahayd? 1970-kii. Waxaan ahaa ma xasuusataa? Haa, adoo ardaya dugsi sare ka baxay baad bangiga shaqo ka bilowday. Waxaad i tiri ma xasuusataa? Haa, qaaraan baan kaa rabay. Haddana qaaraan baad iga rabtaa? Haa. Oo muxuu yahay? Abaar dalkii ka dhacday. Waagaasna abaar baa jirtay. Wuxuu ku yidhi adeer dadka 40 sano noloshoodii awood u yeelan waayey inay bedelaan, hababa'aana iga dhaafay inay noolaadaan xaqba uma laha. 40 sano ya nolol in stagnation iska soo taaga. Isagii baan calaantay odayga waa ka gardaran tahay baan, maxaan uga gardar? Ninkii noloshooda wax ka bedeli lahaa waa adiga, adigay wax ku bareen. Adaa maanta waxaad fahmaysaa noloshaas in wax laga bedelo, in loo baahan yahay. Maaha marka isagii inaad ciqaabto aad eeddii adiga aad lahayd aad dusha ka saadhay. Biyihii intaasaan kaga baxaynaa waa mawduuc aad u dheer. Biyaha Soomaaliya aada u xiiso badan, dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo inay bartaan aqoonta biyaha si ay uga faa'iideeyaan mujtamacooda. Waxaanu u tegaynaa haddana hantida 4aad, cimilada. Okay,
cimilo ma hantiba waanu fiirinaynaa Soomaaliya oo satellite-ka laga sawiray cimilo inay hanti tahay in kale aanu eegaynaa hormeeda cimiladii webigii waa kan kan waa webigii shabeel webiga markuu mar waa curdan baa la dhahaa marna waa dhalinyaro marna waa waayeel biyaha webiga markuu curdanka yahay waa markuu ka soo baxayo qararka biyaha iyagoo yar bay meelo badan ka imanayaan lagama faa'iidaysan karo markuu dhalinyarada yahayna waa markuu isku darsoomo xoog bay u socdaan iyana lagama faa'iidaysan karo markuu waayeelka noqdo waa markuu dhulka siman u soo baxo wuu laalaabta caajis si caajisa buu u socdaa markaas waa laga faa'iidaysan karaa annaga biyihii waxay noo yimaadeen iyagoo waayeela waa qof afka raashin loo gelinayo Itoobiya waxay soo mareen iyagoo curdana iyo iyagoo dhalinyar oo xawli ku socda dhulka Soomaalidu ay degaan waxay yimaadeen iyagoo waayeela bal biyahaas iga faa'iidaystay kuleeyihin ka faa'iidaysan mayna xabad baanu soo haysanaa gobollada qaar biyihii baa xuduud laga dhigtay dabeyciga ree hebelna xaggay degeen ree hebelna xagga hatraawo noo sheekeynayo wuxuu yidhi nicmadii ilaahay siiyey bay xuduud dabeyciga ka dhigeen buu yidhi webiga jubbana waa kan bal fiiri dhulka cagaaran waa cagaar iska soo baxay iyaa allahu akbar ismaan yuusuf kenadiid baa wuxuu yidhi gabay qurux badan oo dhulka soomaalida kaga hadlayo nin abwaan oo wuxuu filosofa ilaahay janiy raxmaha ka waraabshay wuxuu yidhi allihii dunida uumaa ku furay duul walbaba meele degaankuu u kala soocay iyo dowyaday mariye dhulkaa dabacsan yaa niman waliba docun ka yaaliin soomaalina looguma daraan deeqda eebbahaya wax dadkeedu joogaa arlada mid ugu dooroone dal wanaagsan inay leeyihiin looma diidana webiyada dareeriyo biyaha dixasha rooraya durdur iyo waxay ka cabayaan dowda ceelasha dooxada iyo buurahana waxyaal doog iyo caleen deyrta iyo gugana roobku waa ugu da'ayaay daraftii adeegtabana waa doog iyo caleene waana deeqay khayr kalena waa laga damcaya ilaahay dembigiisa ha dhaafo waana deeqay khayr kalena waa laga damcaya khayr kale waa macaadinta iyo khayraadkii dadkii hore ayan aqoonta u lahayn khayraadka afaraad ama hantida afaraad waa cimilada cimilada waa ekolojiyadaas nagu hareereysan hawadaas iyo kulaylkaas iyo Soomaaliya marka cimiladeeda si aanu u fahanno cimilada adduunka baanu isla eegayna haddaanu hoosuba goloobkii adduunka waa kan hemispheres goloobkii waa kan qoraxda maadaama aan niro Soomaaliya khadda waxaa mara dhulbaraha qoraxda shucaaceeda dhulbaraha toos buu ugu soo dhacaya intaas waa fahamsannahay Soomaa laakiin qoraxdii waa tan toos dhexdu ku aadan yahay qoraxdii markay inta taagan tahay labada cirif kulaylka si dadban buu ugu dhacaya xagal buu abuuraya ya laakiin dhexda waa 90 degree sidaa darteed dhexda u kulul maadaama uu kulul yahay kulaylka caadadiisa waxa weeye thermodynamic xeerkii la dhihi jiray wuxuu ka guuraa meeshuu ku badan yahay wuxuu u guuraa meeshuu u yaryahay biyihii badweynta Atlantiga iyo Pacificga iyo Indian Oceanka biyihii waa karkarayaan markay karkaraan kulaylka ugu badan dhexdu ku dhacaya waa kaasa meesha guduudan aadka u guduudan way equatorial cow biyihii markay karkaraan qaaci kor buu u baxaya taa macnaheedana waxa weeye cadaadiska hoose yaa badan
عداد اسك كرا فضد ماشي عداد اسك كوير يهي بيادية كر مركي تغان بيه كر قبو باجرة عداد اسك بابدان يا مرك لكن هسو ما صور نقون كران سقف كي كرا اوزون كاها بي كويا عيا ساسا يويا عيا حقي بيادية لكوي هسا سر ريحيا دي بهدانو نقونه وكنا converging winds ماشي هذا لبدا خد التروبيكال كا هي سب تروبيكال كا خد كهوسيسي خد ككوريس انت ادخيسا با وحا لدها convergence zone زون كا كولول با وحا كبخايا بيهي كربي اادايان سقف كي با علينا يا كانو كلا اها دوشه كو يا عيان عرفيدي بي كلا اادايا ضرورها اساس علنا عرفيدي بي. عرف يدو مركي آذان عرف ككرة يعرف كهوسة وسود جيان قاعي وسود جيا مركو سود جو وح لبضع عرف قبو الزيادة دع كارد جي يوضع ضرورها وح ويه الدون كي بكون نفسناي هودي بساق بحيس مركي سود جان هذا نواصل نقنايا أو وحي سو آذان ماشي عملادو كفضو ذي قبو جي بسور ريحية marka kuleelki yimaadaan hadana kulkiiba kor u qaadaya macnaha saasi u soconaya intaas waa fahannay hadaanu inta fahannay Soomaaliya marka xageebay kaga taala waxaas wareegaya convergence-gaas sphere hemisphere waa nus ka kore xadi equatorial-ka wakaasa xadaas dusheeda bay wax ka kacayaan وحنا كرب آذيان هودي وحنا هوس في آذيان هذا وتبي صلاة بنايا طب إلى هن مانسون كا مركي كونفور كي مادانا أو صلاة بتان وحي حمبار سنيهم بدوين تهندية بي وحي ساق آذيان ضرورة هذه ومركي الرباب كانوا دان مركي كر كي مادانا إماتن كا مركي وحى كهر ريا آيات قرآن وحى جفتر لهيسة رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان لبا بري قرح كصبح يا لبا قرح ودع باجره هيدا انو شكت زون كاس انو تلمامني او انري كونفرجنس زون باغوريا ما تاغنا مرنا كربو اوغورا مرنا هوسبو اوغورا kuleelkii iyo cimiladii baa dhulka loo qaybinaya cadaaladda ilaahiga bay ka mid tahay markuu kor u guuro waxa guuraya khadan equatorka ama khaddu waa taaganta laakiin waxa guuraya qoraxdi baa dhinac u sikanaysa marka kuleelkii tooska ahaa ee dhexda ku dhacayay wax yar buu xagga u sikanaya marna wax yar buu dhanka kale oo konfurta u sikanaya marku kor aado convergence zone kor buu aadi konfur afrika winter way wa haddo kale waqooyiga yurubna ama globka waqooyigiisa summer way sababta kuleelkii baa ku soo sikaday convergence zone marku hoos u sikadana konfur afrika iyo australia summer way kuleelkii baa dhankoodii u soo sikaday waqooyigana baraf way jaakada waaweyn baa la qabay koofiyada iyo ninkii maxamed soomaali ahaa duriyadiisi iyagu bashbash bay fadhiyaan dhexday fadhiyaan hadduu inta u durko kuleelkii bay ku jiraan hadduu inta u durko kuleelkii bay ku jiraan rabbul mashriqayn wa rabbul maghribayn guurguurkaas inay nicmad tahay aayadaas aan noo sheegaysa fa bi ayi aala'i rabbikuma tukadiba qolooyinna xilliyaa la siiyey waa loo qaybiyey annagana xilli walbaana la siiyey sanadka dhan afar xilli baan wax beeran karnaa saddex bilood waddamo waxaa jira hal xilli wax beeran kara kuwa labay wax beeran kara laba xillina waa ka qarxay waddamo waxaa jira aan waxba beeran karin marka dhul aan waxba lagu beeri karin
وحبه لقوم بيرك ذلك الجبان لده وضم هذا الدون كأهضن سنة بل وضم كاللباد مريكان ككوحيقة حقا هنتدع وحر سورسي عمالي وحا أنترين إنه وإلهي النسية وحا ملايه قرار بيكونوا لي وحر سورسي إليهين مجرد لكن رسورسي وحكا قيمة بدن بإليهين ولقد كرمنا بني آدم بني آدم كي قرادان سينيب إلهي لي قرادة إلهية آيات قرآن إلا قيام الساعة كتاب كي نقطع بيان وي بني آدم كالغدي الرجالين هنبو إلهي للربا عقلي ساقاها بي استعماله كرامدي آدمي قاها بي استعماله أننا كرامدي يوحى لسوك آيات ريهانتي فكفرت بأنعم الله قحوتان مخنة وإذا كمرك سيدا سوحو إيهي هانتي هانتي دا الشناد أو آنو لينا هاي وحاوية حوليه قيل يا أري يا الله يا إيدو يا دميرو يا فردو انت بو آنو لينا يغو ملايين مركي فردها يا دميرها يا بغلها لغرهم وإيا أنك دغموين ملايين وأهانجرين horteenni bay ku baabeen ya fal qof gurigiisi waxa yeel shaatiga iyo surweelka iyo macawista aad leedahay oo guriga ku yaal waa taqaan waanu dhaqnaa waanu istaraareynaa meel baan dhiganaa asbuuca dambe waa u baahanaa waa gashanaa hantidan waa wax gurigeenni yaal oo kale waa waxaan u leenaa horteenni bay ku baabeen markaasaan ka qaawana waan in shaarkiisi iyo macawistiisi iyo wixiisi ka qaawan oo soo qaawan suuqa lugaynaa Soomaaliya tirakoobkii 59kii hay'adihii dalka jooga ee qiyaaseen xoolaha ay leedahay waxa weeye 8 milyan oo geel ah 5 milyan oo lo' ah 18 milyan oo ido ah 24 milyan oo ari ah riyo mas ari way okay afkeena afafka adduunka u hodan san buu kamid yahay afkeena afafka adduunka ugu daada weyn buu kamid yahay ma aha wax aan iska mala awaalay waa wax faktiya dadka wax baara ay soo ogaadeen afkii faraacinada aha afka haray afkeena ka jira sida darteed inaannu isku leeyno ما هين لهجده اي وحي اهد انا انو اسكو قبصان وايو وحن حريرين اي بو كوك اي فر كليه فول ما نقضو بربرا لغلي هرقيسا لغلي قارسا لغلي كسمايا لغلي حمر با لغلي فر كليه فول ما نقضو ومد دمان تيد ما ما هدو دي اي ميت هاي او سوغان تو دي اي ميت هاي او نغان كو دي او ميدي هاي او حتى وحد دبايا او ميدي هاي baastaan wada cunnaa bariis baan wada cunnaa haddii alla ku roon yahay xataa magacyadan afka carabiga ah waa aanu leenahay xilli waxaa jiray aan la wada baxnay xilli waxaa jiray cabdiyo aanu la bixi jiray xilli waxaa jiray abtirsiyaal soomaalida markaad fiirisay nebiyadii kulli nebiya fashion bay ahayd hadda waxaa socota asxaabtii wiilasha xamsa aan wada bixinaa gabdhaha xafsa aan wada ummad waxaana wada guureysa laakiin doontii baan ku heshiin laana doontii waa lagu saaray laakiin waa lagu heshiin laayay xoolaha iyaga ah hay-adda Swedish baa tirakoob ka samaysay qoraal aad iyo aad enjoyment iyo qofka Soomaaliga uu ku raaxaysanayo bay ka diyaariyay waxay dhaheen dadkan tiradooda iyo xoolaha ay haystaan statistic halaysu dheeli tiro halaysu hal milyan oo qoys leeyahay macnaha aabi iyo hooyo iyo toddoba ciyaal hal milyan oo qoys waxaad u qaybisaa 8 milyan oo geela reerkii meequu helaya
هل كي قوي سديد قيلة كسو هذا سديد هلاد أو قيلة مد رتي عن كدينو سماركتي كو غير كينو غرور نبا هيا أريجي أما ريه أفري على 10 مليون ويانير قويس كي محاكو سو عادية أفر يلابا 10 نيف أريا كو سو عادية إذيه وحانو نري سديد يوتون مليون ميغا إذا كو سو عادية يا سديد يوتون مليون آكنا قيلي قروح ديس ما شاء الله أقول راحي سنين هذه وحن نري أفر يا سديد يا طبعاً إذا باكوس هذا يا قويسكي هذا المجاعة عبد عسيس قويسكي سي أفر سديد يا طبعاً إذا كوس هذا نقرأ له هو إكسامبل بانكوس هذا ما شاء الله ما شاء الله والله بضل بقى عدالة دوي عدالة بقى لو دينا واحد ننري شن مليون عبد العزيز شن سع والله ما يقوم مركا هالكا قوهري دميره يا فرده يا إيديه بغله تبعون دقانينا أما ما دام يرادين وحبا يقع حسابين منه قويسكي عبد العزيز وحي هلين سديد نيف وقيلة شن لوعة أفر يو سديد يو طوان وإذا أفر يو لواتان وآريا ورياء للكاد أركتين وعقارك ها ويبيقو مريا يواكنو ليا قويسكي عبد العزيز مالاليه كرا وابهني مالاليه كرا وقحوتي مالاليه كرا وحبو ما مولان لأيه هيهات وحبوه معمولين لأي حتى هدوسا وح معمولين يحوليه عوص بيهستان المهي مركب باهودان نوالي سنة قيت كاسو هوسور دا وانين سلوين محو يرين انكي لبقى الجيرو قيت هوسور دا وحي أركين ضيورات سعطة دورو رغلاي سيبين والا أدا دو ديد دحا دورو كوغعني قبل كيباسين دعي الربي وحو جعل استي إنا إسكبسوه يتعانى قيلو سيئ مركا كو هنتدي شناد وحولها هانا انتا سانكا قبحينا إسكبت دا ماركتي مركي آن عقلي أديك سنو وهرقو دي آنيب سنو وكاددو دي آنيب سنو والله كاديدا حولها هانتي وي لعق وي دووين با لغا سمي نيمبا وحو يري سويدشا وحان اد اوربي لها انان مركب اريغا قادا اريغينا او خليج كا غارسيا ان يشو وحا عيبدن كا ابو يري ان ليدن دهو دولدا خليج كا ايدن دهان اريغيني بان بلوكات كو سمين wuxuu yiri iyaga idinkay ahad inaad blockade ku sameysaa wa baahan yahay maxay haystaan buu saxaray degan yahay waruntiis patrol baa la haystaa okay cab patrolka annana neefkayga ariga yaa cunaya hadiyas blockade wa aqli xumadeena waxa blockade kana lagu sameeyay wuxuu yiri inta aan sii wadana kaadidaas iyo saxaradaas waan ururin lahaa buu yiri way ibsanayaa waruntiis فارماكولوجيستياش وحيابها داودا لغاستاميو يي كاميتاي كاديد لعناصر كيميكا كوجدا ادن ملك لكهلي سي سهله او هلي نيفكا اسكا كادينا اي عبار ولبا ويلون باد هوس ديغانشا اول شد كون صوت هو الذي سخر لكم ما في الارض جميعا بالله جميعا حالي هنا انت اسانو كاغا بخينا ما شاء الله آكل
gabayadi geel ayaa wax ka xasuusta. Waagaanu calanka qaadanay nin baa geel maandeeqa u bixiyay calankeena. Ninkaana caanu cabaya. Allah idinka isaga waa kala nasiib fiicantii. Qofta maashaallah kana sici arigi idihi Somali goat, Somali sheep, Somali cow. Yeah. Yeah. قروح بدنا لهيد لكن ده. Yeah. أغري خلجر. بيرها هذا نو إيمانه. هذا ريال بيروه لول كنا. مصر بان عبار جوجي. لول كا أي كنول يهين. بقول كي أفر. بي أديك سنكرا. بقول كي سجاشان يلي حلول كودا. ما استعمال كران سحره ايان دريدا ددكا هيسد بوقلكي 96 يا لخ دولكودا سحراو دغان يا بيرو يا ورشده ميل لغا ديسو ميل غوريا لغا ديسو لاميو كلي وا 4% دولكي اي كو نولايا اناغونا 80% دولكينا وا دول مناسب استعمال بوقلكي 80 أولي ببيره مناسبة بيهنا واصل شغلنا ومتوفر ماله اللي سلها يو أجب يريهن وأجب يريهن ماله اللي سلها يجا أجب يبلا وبيداس سطلا جدو شغلنا دول كهاسمرة لبي اللحدا ك دردر أو دول كهاسمرة يبلا كود وقبل داس أنا وبيجو كول دول كأود داس له كلايمت كاسنا له أفر تحلي وحلقة بيران كره وحاودر وحكستنا ولا بيري كره وحكسته وعد كنتيد بعد بيران كره يعني يدي موسكي عن به عنونه عن الناس كي بابايجي بسشي تونادي لينتي بوساسو مركو بربر كده عيي سو ماشي أقوب بيا يرماها مركو بربر كده عيي أفر كنا قف باكون ولا مانتا هاف مليون وكبدين يدادك كنو خضارتا يعنان قاركيد كنفر لغا مكينا سوير فلاشة بان ودا جامعة دا هورتا يدا بيكليا لغرشي مركان تيغوان ياب عوز كانو ميلكالات كنتين ما ييدا بيكليا كرشي بوك عوز كي واباح معناها لول كينا او دنبا وحو يهي لول بيرا واح كستنا واكبحان أفر تحلنا وابحان بيراها مركا انتا سان كاكبحين قفكي انتا لوشيغو وويابايا نين مصريا وحان كويري لولكينا انتا ربتد او لولها باد قبسان كبه يا شيخ محادكو هذا يساوي انتا ربتد او لولها كليا ميل داد دقينيهينا كاديرو ميل حولو لأرورينا يا ايمارانا سبارها كل نوع كديرو دباديها أنت يا دورك كوجو إيماني قفنا أنت ربتيد بعض أحسن كده دتك قاربا يابي والله يابي سياب لو يابي طبعا متر أو قفصان شن متر بيلا أيهن أو أي برتان شن متر وأنت إلا يا عبد عزيز بل أدون كلا لاي وده مال لول وحكسه بحيانا وده ماذا وقوي جا xilliga kulaylaha saddexda bilood baa laga gaarsiya iyadoo wali qabow jira dhulka la fala waad aragteen abuurkii la sii sameeya saddexda kulaylka jiro wixii soo go'i kara baa la gurtaa waliba item kasta ma waa mahduud itemada la beero batati qamadi ya qodobo badan baa labada shay kaliya beerta wax kale u soo bixi maayo beerihiina intaasan kaga baxeyna شناد بوها ما يلحد بوها تضباد وحانو فيرين اينا او اكنا وايل انيمالز وحانتي هانتي دا سوماري دو ليدا هاي باي كاميت سو هانتي ما سيابا بادن باي هانتي كوتا هاي گوري گيني
inaanu garan weyno hantidii aanu lahayn waa shaarka iyo sureelkii guriga noo yiilo kale. Laakiin maxaanu u baahannahay si aan shaarka u xanaanaysanno inaanu u xanaanayno? Markaan xanaanayn weynay waa naga guureen in badan, waxna waanu dilay, waxna waa guureen. Laakiin mid walba raad baa ka haray, mid walba raad waa ka joogay. Libaaxa hadda aada wuxuu ugu badan yahay koonfurtaas, dhulkaa dhooblaydaa. Dhurwaaga waa uu ku wada fidsan yahay dalka, dawacada sidoo kale. Shabeelka isagoo qudhiiso aada buu u yaryahay, isagaa ugu yar. Iyo xaaskii iyo jeertii, bahalladan tuuriste ahaan baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa dawooyin baa laga sameeyaa. Dee waa nooc abuurka Ilaahay ka mid ah. Xataa in laga badbaadiyo inayan dabar go-in waa xil bani aadanka saaran wey. Jeerti iyo xaaskii, berigii iyo gorayadii. Dameerkii iyo lo-daan maxaa la yidhaahdaa Rex Mayotka keliya yaqaan. Logisi bay dhahaan. Ya? Gaalkacyo iyo hargeysiya lagama yaqaan. Ya? Magacu ma laha. Hantida toddobaad taas bay ahayd. Hantida sideedaad waa dhirta. Dhirta ma hanti baa? Yes. Waddanka Sweden la dhaho oo waddamada adduunka ugu hodansan ka mid ah, hantidiisa saddex wax bay ku dhisan tahay. Saddexda waxay ku dhisan tahay mid ka mid ah dhirta wey. Dhirtaas wey. Dhirtaasay jiraan, alwaax bay ka sameeyaan, alwaaxdaas waxna sidooday u dhoofiyaan, waxna waa farsameeyaan, qalab bay ka sameeyaan. Koonfurtaas hadda aada baa dhirta loo jaraa oo la dhoofiyaa. Iska dhaaf dadka ka ganacsadee dekadaha ay ka dhoofaan xamar iyo marka iyo kismaayo iyo kudhaa iyo baraawe iyo ay ka dhoofaan, malaayiin cashuuraa ka soo gasha. Malaayiin waa dekadaha ay ka dhoofaan keliya. Waddamadaas dadku nolosha ay fahmeen waxay yeelaan geedka markay jaraan, meeshii geed ay ka jaraan geed bay ku tallaalaan. Waa daweeyaan, cirbad bay ku mudaan, garantii waqti go-an ya sanadkaas oo sanadkaas in la jaraayo isagii oo soo baxay oo taagan. Waa hanti. Laakiin annagu waxaanu cunno keliya naqaan. Waa cunaynaa, waa cunaynaa, waa cunaynaa dheriga wixii ku jiray ya dheriga iyo eber aan aakhirka xagxaganayna, isku dilayna. Dhirta Soomaaliya ka baxda nin la yidhaahdo Matt Schultz buug buu ka qoray laba voolum oo waaweyn oo buug ah. Ninkaa isagaa wuxuu yiri, muqadimada wuxuu yiri, Soomaaliya waxaa ka baxa inta uu isagu soo ururiyey dadkii ka horreeyey wixii ay ururiyeen buu qaatay waxbuu ku daray. 1993-kiina uu ku lugeeyey Soomaaliya awr intuu rartay, 1995-kiina uu ku lugeeyey. Waa xilligaan isleynayna bay dadku diraasaad hayeen. Wuxuu soo ururiyey 1009 geed baa ku yaal labadiisa buug, buug laba voluma wey, 1009 geed oo Soomaaliya ka baxa. Wuxuu yiri taqriiban tiradii hadda ma xasuusto, waa ka xumahay, laakiin waxaa laga yaabaa muxaadaradii hore inay ku jidhay tiro yacni ma sheegi karo, 100 inay ka badneed baan u badinaya. Geed oo Soomaaliya ka baxa oo adduunka meel kale aan ka bixin baa jiray, meel kale aan ka bixin. Wuxuu yiri dhirta Soomaaliya ka baxda gebi ahaan ilaa 6,000 baa lagu qiyaasaya, 6,000 oo jaad oo geeda baa lagu qiyaasaa. In diraaso lagu sameeyo la barto aadamiga oo dhan bay faa'iido u tahay, aadamiga oo dhan bay faa'iido u tahay, waayo waxa dawo la sameeyaa dhirtaasaa laga sameeya. Wuxuu kaloo yiri Soomaalidu geedahaasoo dhan waa yaqaanin,
رير ميجا تاسان لا يابا سيو استعمالان نوايا قانين بوير اما ايالا ستو سيو استعمالان اما سدد بان او غريو ايو حرقو ايو حباي كردكتان اما حولو هودي سيستا ايالا واوذا يقانين بوير لكن انا وهذا من نقا قرع يقان سحكليان كان نقا قديه الصومالي حبا كمان نقا dirtuna saasay adeerayaal waxay ku tahay hanti qiimo badan oo Ilaahay uu inagu manaystay geedkan yaa yaqaan geedka ya geedka yaa yaa waa isku khilaafteen waa garan weeydeen ya haskulwe maxaa laga sameeyaa yaa yaqaan xargaha laga sameeyo iyo dirmaha iyo haskul way ha waa madaw yahay miya iftiin ma may kan gaaban toos may kan dheer ma kan hoos xargaha laga sameeyo waagii hore Soomaalida ay doonyaha isticmaali jireen geedkaas waa u badnaa xargay ka sameysan jireen waxa kale oo ay ka sameysan jireen kabdo iyo dirmooyin iyo wax lagu faristo wax guriyaha lagu dhisto wax urta lagu rarto wixii hadda ma jiraan wixii waa ibir geedi caagag iyo waka waxana waa lagu dhayay aqoontii baa guudhay farsamadii waa guudhay waayo aqligii baa guuray sibdarro waa hantidii dhaxalka ahayd oo dadkeenni hore waxbaas ka dambeeyay dad weli gacanta ku haya waa jiraan dirtana intaas aanu kaga baxaynaa waxaanu u tagaynaa badii xeebtii dheereed baa Ilaahay ina siiyay subxaanahu wa tacaala aanu soo aragnay 3,025 kilometer xeebta iyada gaadiid ahaana waanu isticmaali karaa oo dakhli inaba aan yarayn caadi ahayn buu dalka iyo dadka soo gelin karay meeyay badda waxay kaloo leedahay nafac baddeena cajiiba baddeena waxaa ku jira kayd kamida kaydadka adduunka ee kalluunka annagu waxaanu naqaan doonyo yar intaanu wadano inaan kalluunkan dusha sabeeyo keliya aan soo dabanno laakiin adduunka ganacsigiisa kalluunka aanu dabanno kuma jiro kalluunka badweynta hoos sabeeya weeye kalluunka laga ganacsada kalluunka isagaana waxaa ka ganacsan kara qof kow yaqaana labo awoodu leh inuu soo dabto saddex haysta suuq u geysto boolisiga adduunka waa suuqgeyn tan iyo waagii dadka la uumay wax isdhaafsigu xoog buu lahaa waayo nolosha waxay ku dhisan tahay waxaanan hayn oo aad haysid baa jira waxa aad haysid hadday kaa badan yihiin dee uma baahni anoo u baahan baad leedahay adna waxaasaad haysaayeysi sidaa darteed baa dhaqdhaqaaqa ilbaxnimada noloshoo dhan waxay ku xiray dhaqdhaqaaq ganacsi maxaa sabab ka dhigay in kaydka adduunka aanu noqonno waxaa jira wax la yiraahdo upwelling system dabiiciya Ilaahay uumay xeerarka Ilaahay ugu talagalay nolosha inay ku socoto upwellingku waxa weeye dabayl biyihii riixaysa waa dabayshii hadda aan ka hadlayno kale biyihii bay riixaysaa markay riixdo biyihii si u socdaan biyihii dusha ahaa wey maaha biyihii oo dhan gidaar bay tegayaan meel gidaar ah bay tegayaan aayaddii biyaha ka hadlaysayna oo iyadii noo sheegtay baduhu inay kala xirxiran yihiin baynahumaa barzakh barzakhu waa gidaar laakiin gidaar biyo ah wey maaha gidaar derbiya biyahan iyo biyahan biyo gidaara u dhaxeeya isuma gud baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan isuma gudbi karaan biyihii soo socdaan biyo kale u tegayaan dabayl baa riixaysa soo ma socon karaan waxay yeelayaan marka
هوس بي سو آدايا هوس بي أدقايا مركي هوس أدقان ولي دبايشي با سعطو بيه دوشة والريحية كو هوسة ولي الانقذال با لقا عدادين ايايا ماشي يسهلا بي سو آدايا بيه هوس فديي بي سوكعين ايا مركي سوكعيان هذا دبايشي واتنا مثلا دبيشي وطا فلارتا مدو موجودة فلارتا مدو بدبيشي دربي باسوعي لي بورا مثلا دربي باسوعي لي بيهي وادقا غين كوري لأن دبيشي بالريحي سي دبيشي دربي باسوعي لي بيهي بي مركا ريحي سي markay riixdo biyahan dhaqaaqay ee socday kuwan kore oo sida aadka buluuga oo buluug af Soomaali ma haya af Soomaali ku yaqaan buluug midabka buluug af Soomaali ma ero aad bay madow baa laha af Soomaaliga bay madow afkeenii xataa waa waxa danka sawa ka xaalufnay dhaqankii ka xaalufnay afkii ka xaalufnay dhulkii ka xaalufnay midabka baymadowga ah ee kore biyihiisi waa soconaya markay xagga gaaraan gidaar kala soo cilinay hoos bay ka soo laabanayaan marka waa soo noqdeen waa kuwa biyihi oo soo laabta system kaas marka aan idin sharxay saddex meel ba adduunka dhan kale meel waxa weeye galbeedka Mareykanka meelaha ay ka kalluumaystaan Alaska iyo inta ka hooseysa California iyo Abu William Bay leeda meelna waxa weeye dowladaha Far East Abu William Bay leeda meelna waa Indian Ocean gobol Soomaaliya xeebteedaas Abu William ku marka wuxuu u faa'iideeyaa kalluunka hoos dhirtii baa ka baxday Soomaa dhirtaa baxday mirahaadi iyo macaadintii dhulka tiilay iyo wixii nafaqo ahaa ee dhulka yiilay salka yiil bay dabaysha kor u soo qaadaysa markay kor u soo qaado malaayigi halkan ku noolaa barwaaqo helaya roob baa u da'ay Soomaalida dad yar baa kalluumaysta waxay dhahaan badii xanfar bay leedahay oo waa fiican tahay in la galo xanfarka waxa weeye barwaaqadii hostel baa kor uga imaanaysa kalluunka marka wuxuu isu dhalaa sidii digaagii buu isu dhalaa Abu Willinkaas bay baddeenu leedahay labadan kale marka ummadahoodii waa ummado ilbaxay oo qalab teknolojiya samaystay oo aad uga faa'iideystay kalluunkii meesha ku tarmay laakiin Maxamed Soomaali duriyadiisi weli geel bay ag fadhiyaan waa isku caayaan in bad la dhacayo in la kalluumaysto iyo yaa caybay baa agtooda ka tahay kalluunkii marka wuxuu helay nabad uu ku tarmo sidaa darteed baa waxay u noqotay meel ka mid ah meelaha reservaha u ah kalluunka adduunka 25kii bishii January 2009kii joornaalka Al-Ahram waa hayay maqaalka wuxuu soo qoray say burcad badeedda Soomaaliya u bilaabatay shirkadaha tuunada ee caalamiga waxay khasaareen $6 milyan $6 milyan muddo sanada iyo khasaare $6 milyan waxaa khasaaraya nin tuuga oo waxaday kiilaha markuu si xalaal uga shaqeeyo gurigiisa ka warama ya sanadkii $6 milyan ma heli karaa ka badan buu heli karaa ya $6 milyan oo dollar bay khasaareen buu yiri say u bilaabatay burcad badeedii Soomaali hantidaasina waa hantida 8-aad 9-aad bay ahayd badda hantida 10-aad macaadinta macaadin
سومالي أو دول معادن مينرال بيلت استبال يرهدا موسكي واكا معادن تصوماليا وحا كفي عن قف كستا ونغامي دا إنو إساقا بارو الراديو الحيسي وحكا يابي يبادو تغيسا معادن تيدو وحي أكلا بحدا مينرالس ينن مينرالس مينرالس ينن مينرالس ميتال ميتالس ينن ميتال ميتال ومعادن برا ينن ميتال معادن أم برهين ناغروشا با لحدن كي مركان قوبن ماذا قادم لي إلا إيشان يا لحدن كي جولج با يهد يونين نيشن كي كسعوتي وحي كو قادتي سيرفي إني كسميسو جولجيغا صوماليا مدو شان سنة لحدن كي إلا شان يا لحدن كي بوغ وحي قرتي لده صوماليسكايا ريسبابليكا دولاد دا صوماليا بوغا وانر كي وان رادي وان رادي من الليبريريا وليبا بخار سو كجرة مركي كشي كيسي معادين تا وحان ليا بي بيتر عادي ماها رول دور متيرة إناد معادين أي يدو مركا مقعودين فهمي وايي معدن تا يا معدن تا يا معدن تا دور متير سكوير إناد كهش أولي بأي كوبة دنيه لكن نصيب درادة هاي ستادات كاس عردان كايا هادا لشي وحاويه لبا السبب إياغا أو أنا نقونو لهين وحا أي كورفاليان إياغا أو سابولا وان وحبه قفقا دول عاقا يستعال ليس مد بادو يراني ساوريا إي شقي بعد ليل ننكي أقونتا لها يو جيولوجيغا بيه جديغا كوقاتي بوي بوكون نغنا يا مركاد وحيست لكن هذا نقول مايا أدليس كوكالو كو إلى ريا دي جاراني سا العقد واشق إيسا مكتبر كستا وهي اللسان لك عرب كبري يحجر إن الدراهم في الأماكن كلها تزد الرجال مهابة وجمالا وهي اللسان لمن أراد فصاحة وهي السلاح لمن أراد قتالا يضاقوها الله إيسا يضاقو إلى هلين إيسا كو هنتدى عن أهين برتا وحنسو هرمري عصبو عصبو ما هنتبا كتابك يقوه الرئي وان كأركو لحيا سلاشن كيبه يهد هنتيدا الصومالي دا مقرتدا عنو بارباري وحو يري عصبو كو كدقى والله يا عصبو يرو انتظر القدر سنة أرك جري عصبو ما هنتبا هنتي أمدهد يعني ما لصوق هذه كرا يضو هنتي أمدهد لقاه الله عصبو واللصوق هذه كرا يو معلومات كي قدن بيهي وان عصبات الصوماليا كهلي وحاوي سند كي كون يساقال بقول يلح يلاباتن كي دولدها تشاينا روسيا تاليانيغا يا جبان وحي كاقادن جلين عصبات الصوماليا مقالة حافون وحا كدو في جلي بالوالبه لح مركب او وين او بوحا اسبكاليا waxa ka shaqeyn jiray 16 kun oo qof oo shaqaala waxay ahayd qaarada Afrika in institution local laho oo shaqo loo aado tii u weynayd 1960 magaalada iyada ahayd maanta hal cunug oo dugsi aada school aada malaha ka waran hal cunug oo school u kalaha malaha war maxaa idin ku dhahay arurtii iskuul u diiday macallin baan laana $200 u baahan yahay macallinka jaad meeqaad ku cuntaan bishii $600 ah bishii bishii $600 $200 hal macallin la siiyo arurta u barana ma haya ummadaas xaq ilaah bay kaga xugmantahay inay baabaado هدي أيان إصدابقه وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مضمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان وإذا كي بعد قالا جغرافي موقع الجغرافي بعد قالا قيلي بهلك الداقية كلون كي بهلك قطر ماي سبحان الله
gurigaaga hortiisa yaanyadii islaanta ay daadisay lama cuni jirin waagii, hadda waa cunnaa. Sababtaan loo cuni jirin maxay ahayd? Miro miraha gabdhaha soomaalida waa daadin jireen waagii xagga la joogay, soo ma ahayn? Inta la miiraa qolofta keliya lagu ridi jiray, markaasay bug soo bixi jirtay. yatiiha rizquha ragadan min kulli makaan fakafarat kafarat, ilaah kuma ayan kufrin. biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf, gaajo iyo cabsi yaan labis uga dhignay buu ilaahay leeyahay, sababtoo nicmadii aanu siinay yay ku kufriyeen. bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu yasnacuun, cusbo wataasa baddaasaa imaanaysa. xafuun markaan tagnay waxay na tusiyeen meel hurdiyo la dhaho, buuro iska cad, wax kale kaama rabto, jawaan ku gur keliya wax kale ma rabto, buuro. waxaanu aragnay aqal taqriiban 4 ilaa 6 dabaqa oo weyn, talyaanigaa dhisay waagaas, waa meeshii uu ka maamulayay hawsha, iyo rukumadii badda ku taxan oo belt baa markabka geynayay jawaanada cusbada, mishin guuraayo socda belta. marka birihii oo waaweyn oo madmadow baa badda ku taxan ilaa iyo meeshii markabka uu imaanayay. cusbada marka ficlan hanti weeye ummaddu leedahay soomaali si gaara loogu manaysto. quartz maxay tahay? waa ciid, ciid weeye, ciidda iyada buug baan waxaan ka akhriyay, dhalooyinkaa laga sameeyaa, weliba waa ciidda u qaalisan ee dhalo laga sameeya. magaalada la dhaho ceelbuur ilaa xamar bay daadsan tahay ciiddaas, waa meeshay ugu badan tahay oo halka. buug baan wallaahi waxaan ka akhriyay, haddii ciidda keliya ay soomaalida ka faa'iidaystaan, waxay awoodaan dowladaha warshadaha leh inay la level noqdaan. waa ciid ya jibsum. jibsumka waxa weeye shaminta cad, ixtiyaadi caalami world reserve soomaaliya, laba meel baa buuraha jarmalka ku yaal iyo buuraha waqooyiga soomaaliya ku yaal. dalka yarka aanu aragnay juqraafiga adduunka meeshuu kaga yaal, imise wax buu haystaa oo hantidiisa uu leeyahay oo reserve world reserve adduunka dhan reservihiisii ah? bahashaana ka mid ah jibsumka, shaminta ahaanna waa loo isticmaalaa. markii guriga aadan rabtid meel aadan mar dambe ranjiyeynay, ranji cad keliyaad u rabtaa, waa lagu isticmaalaa. caafimaadkana aada baa loo isticmaalaa. inu ka gudubno metal, metalku aada buu u fara badan yahay, dhowr shay keliyaan ka soo qaaday. metalka birtaasaa u horeysa, bir iron dhagaxa weeye, bir weeye, bir waxaa laga sameeyay isu sheegimeenno iyo qiimaha ay leedahay. suuratu lxadiid buu ilaahay subxaanahu watacaala noogu sheegay inay manaafic fara badan leedahay. wax kastoo khayrana waa lagu qabsadaa, wax kastoo sharana waa lagu falaa. bir badan baa soomaaliya ku jira, laakiin in lala soo baxo, la dhalaaliyo, laga faa'iidaysto, waqti badan bay qaadanaysaa. kool waa dhuxul dhagaxa. dalka soomaaliya intuu 70-aadkii ruushkaanu xiriir la lahay, dowladahan marka baaluqa ee qaan gaaray markay kula saaxiibaan oo aada isqaadataan, kaalmada ay ku siinayaan waxaa kaloo jira mashaariic mustaqbaliya oo long sigtay ugu talagalaan, oo ay la sugtaan inaad isa sii qaadataan heer aada isla gaadhaan. mashaariicda iyada waxaa ka mid ahaa, uusan ruushka noo sheegin, laakiin ilaa hadda yaal, ilaa hadda mashruucaas wuu yaallaa. Zeylac tariin ka soo bilowda oo Kismaayo ku dhammaada oo xeebta mara, qorshe abu damacsanaa, qorshaha isaga ah birtii lagu samayn lahaa buuraha Soomaaliya ka soo saari lahaa.
shidaalkii uu ku socon lahaa tareenkana dhuxul dhagaxaan weeye buuraha Soomaaliya uu ka soo saaray, kaliya rag khubar uu noo soo diri lahaa, wixii shaqayn lahaana annaga wey, halkaa qoda, birtaa shiida, birta halkaa wiishkaas ku qaada. Ya waa un caqligaas, caqligaas buu nagu xasdayaa oo nagu haysta. Caqligii waan leenahay laakiin waynaan isticmaalay. Jaad baan ku cunnaa, fadhi ku dirir baanu ku cunnaa caqligii. Haddii Alla kuuran yahay, waxun fitan iyo qurana baan maaragtay, Allah naga badbaadiye. Dhuxul dhagaxaas marka maraakiibtii Talyaaniga aada buu uga qodan jiray goboladaas, bariga buuraha ku yaal, meeluhu ka qodan jiray iyadoo ceegaagta baad arkaysa. Aw aawi ilaa ruknin shadiid buu rasuulkii yiri calayhi salaatu wasalaam, nebi Luud buu ahaa. Dhirtii bay gubayaan oo jarayaan oo dhuxul ahaan u isticmaalayaan iyadoo dhuxushii halkaa iska ceegaagto. Taa dhirtaa iyo tan tanaa u fiican, iyaga xataa tan baa u fiican. Waa dhuxul dhagaxa, waad shidaysa, wixii bay ku karkarin. Markaad karkarsatid baabi'i mayso, waa un yaraanaysa, waa dansanaysa, waa ku taala. Buuro dhan baa iska buuxa, lagu hambaasi maayo. Tiin, birtaana tiin baa lahaa, waa bir khafiifa. Waxaa laga sameeyaa koombooyinka kalluunka lagu gasacdayo ayaa laga sameeyaa, iyo biraha khafiifka ee malgacdaha iyo birta iyo dusuudda waxa lagu karkariyo. Bir khafiifa weye, tiin baa lahaa. Birta iyadana aada iyo aada bay buuraha Soomaaliya uga buuxdaa. Birihiina intaasaan kaga baxaynaa. Hantidii tobanaad bay ahayd oo macaadinta ahaa, waa fara badan yihiin. Waxa ku jira aluminium baa ku jira, uranium baa ku jira, waxaa ku jira dhulka iyaga batrool, waxaa ku jira gaas, waxaa ku jira timetable-ka periodic haddaad soo qaadatid oo inta birta aada fiirisid, intiisa badan Soomaaliya waa laga helaya iyadoo weliba mutawafira. Dahab baa ku jira. Faraacinadii waxay dhihi jireen dhulkan dhulkii malabka iyo caanaha, dhulkii miraha iyo ugaadha, dhulkii uduga iyo beeyada, markii dambe waxay u bixiyaan dhulkii ilaahyada. Dhulkii ilaahyadii khuraafiga ay aaminsanaayeen bay waxay dhahayeen ilaahyadaas baa si special dhulkan u leh. Oraah baa jirta aan buu ka akhriyay, faraacinadaas waxay dhihi jireen allow yaa nasiib leh oo qof Soomaaliya la saaxiiba. Magaca Soomaali ma jirin waagaas, Puntland baa deegaanka dhalna dhihi jiray, qof reer Puntlandna yaa nasiib leh oo la saaxiiba. Laakiin dadkii Soomaalida ahaa maanta waa wada qaxooti, waa wada sabool, waa wada maaragtay dad magac liita ah, dad la xaqiro, dad markii la arko burcad badeed iyo haddii Alla kuuran yahay foojaristayaal iyo lagu tuhmo. Dadka hantidaa leh weeye, wejigan marka laynoo sameynayo adeerayaal ma lihin. Soomaali burcad badeed maaha, dad argixisa maaha, dad nabadda jecel baa weligood lagu yaqiin, magacoodaana laga fahmaya. Dad caqli badan baa weligood lagu yaqiin, dad cawaana maahayn, maahayn Soomaalida dad cawaana. Berbera waxaa Ingiriiskii markuu damcay inuu dego, iga iibiya buu yiri magaaladan Berbera. Meeqaan kaa siinaa baa maxaad na siinaysaa? Odayaashii waa isu yimaadeen reer Berbera, go' buu fidiyay, qadaadiic iyo dahab iyo waxbuu ku guray, wax fara badan buu u tuuray. Oday baa intuu istaago go'ayba intuu dac la qabsaday iyo hurgufay. Seer Berbera wax go' lagu qaado ka weyn buu Berbera wax go' lagu qaado ka weyn. Maantana $50 baa la siisanaya, $50 baa la siisanaya, macnaha caqligii baa guuray. Wejiga runta aan leenahay ninka awowaha ah hadalkiisii weyn, dalka iyaga ka weyn wax la iibiyo,
dastuurka laynoo dhigaya ka weyn wax shan nin oo ajnabiya intay laabkaa gasho noo soo xarxariiqaan oo noo yeeriyaan. muxuu yidhi Omar markuu dhimanayay nafta ka dhicaysa, yaa xasuusta hadalku ku naf baxay ninka? hadalku ku naf baxay wuxuu ahaa, ilaahay janiir raxma ha siiyo, dalkaygana wax shan loo qaybiyo ka yar, dadkaygana wax la rarto ka tabar yar, dadkaygana wax la rarto oo la gumaysto ka tabar yar. marka walaalayaal, sidii uu yidhi Cismaan Yuusuf, waa na deeqay, khayr kalena waa laga damcayaa. dalkaas waa na deeqay, khayr fara badanna waanu ka damcaynaa. laabta ku haya arintaas, intaasaan uga baxayaa.